injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cudhow maanta ka hadlayay munaasabad qalin jabin oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in tan iyo markii madaxweyne Biixi uu la wareegay talada waddanka ay luntay isku duubnaantii shacabka taa beddelkeedana ay Soomaaliland sii kala fogaatay. Inta dalkeena maanta dadka degan way ogtihiin, inta iskuulla public iskuulna way ogtihiin. Caruurteena iskuulla xitoo maa dhisin, iskuul boliis maa dhisin, security ma lihin. Marka waxa weeye, maanta waa inaynu hadda wixii iska bedelna, waa inaynu ka warta ku dhihina ilaa inta imaka dowladda Muuse dhalatay. Dalku wuu furfurmay, shacbi wuu furfurmay, quluubteeda way kala tagtay, waan quluubta dadkana isku soo celiyaa wey. Waa xalay ka waxaan daawani nimar reer Soomaali oo tuuta gashano qardho qardho ka soo hanjari halkana tugalaal aanu tagnay. Tugalaal maxaynu u tagnay? Maxaynu ka faa'iinay? Sumcadeenii siiro bay ka dhigtay, laana waa dacaayada la iga badsan. Waxa laalay waxaan ka macaashinaa sumcadnan maahaana. Waa layna kala dhex galay heshiis baa la sameeyey innagu waa ogolaanay. Cabdiwale waa diiday, wuxuu diiday gudaheennu ogyahay, gudaheennu ogyahay. Annagu maanu Muuse maanu mucaaridin, labadeedu sidoomu mucaaridin. Waxaan jecelnahay inaan la shaqayno maada wadda ku meel khatar marayo inaan gacan siino. Haa, gacan siinaan ka shaqayno. Waa la fadhiisan, waanu ku akhrinay, sidiyaan ugu akhrinay, waan waxna kugu dhexeyn baan ku eegay. Allahu yaa wuxuu dhahay awood haba waxa sheegaysa annaga ha nooga bixina waddanigii qaalka ah nooga bixina carraha uga bixina Muuse uga baqa Muuse uga baqa yaa hadoo Muuse waa anigu nin odayaan ahay ku hadli maayo siyaasadda laakiin nin sare Soomaali ah oo ilaa 2019 qadiyada ka shaqeysay baa maanta maalin aynu ka liidanaa. Laakiin hadalka gudoomiyaha xisbiga u cud waxaa dhibsaday oo ka jawaabay wasiirka ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed. Waa ta keentay horumarkan iyo dowladdii ka horeysay toogay labada jeerba mar uu afar helay baa ugu badla dadku ma u garanayaa ninka uu toogay. Waxaa kale oo jira taariikhiga iyo ka aqbalay waddankan isagoo rag u baahan oo u baahan in loo dagaalamo raggii uu soo dagaalamay way joogaan. Faysalna wuu ka weynaa, Faysal maalintaa muxuu ahaa? Bal isweydiiya maalintaa Faysal wuxuu ahaa? Wuxuu ahaa kii ku dagaalamay shikil kula dagaalamay buu ahaa. Maanta waddanku hadda ku maalanaa raggii uu dagaalamay isaga oo dagaalamay. Annagu halkan aanu joognaa aniga berihiedii ay rumay ku jiraan Faysal xaggu joogo ma kuwa nagu soo ridiya buu ahaa mise kuwii annaga nala socday buu ahaa. Sidaasaa ku haysa mujaahid Muuse Biixi Cabdi fartiisana ma gaari karo. Ummaddiinuna waxaa doorateen Muuse Biixi Cabdi salaa foorna galay salay too yaa maskaxda laydinka hadlo Faysal afoor baysan buu ahaa foorkana ninkaale ilaa foorka kadadii ha sugo waxay imaysay wax histariga laga soo bilaabo 1920kii iyadoo madaxweynada doonayo waa xaaraan. Cali Cantar oo ka socday xisbiga mucaaradka ee wadane ayaa isna ku raacay aragtida injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa weeye Faysal wuxuu ku hadlay wax sax ah buu ku hadlay, waxa looga daba tegayna waa khalad. Wax buu toosinayaa mucaarad baan nahay, mucaaradku waa inuu halka khaldan toosiyaa, maaha inay u huraan wasiirada marka la taabto halka xasan galayd wararka onkeyba.